hagaag waa loo socdaa hor waa loo sii hoydaa hadal waa la hindisaa haadii kale waxaan lahaa midaan uurka urudno culays bay haanjidho tallaabtay la hakato xanuun bay la hingatee hooyadu waa lama huraan. waxaa macquula inaad horey u maqashay gabaygaasi. maanta waxaan ka hadli doonaa gabyaagii caanka ahaa ee tiriyey taariikhdiisa oo kooban iyo gabay qaar oo uu qaaday marka isla socod wanaagsan ilaa dhammaadka. waxa uu ahaa abwaan Soomaaliyeed magaciisa oo saddexan waxaa lagu magacaabaa Carays Ciise Kaarshe. waxa uu ku dhashay tuulada la helay ee ku taala gobolka Jubbada Hoose qiyaastii 20 kiiloomitir galbeed ka xigta magaalada Kismaayo. inkastoo aan sax loo haynin xilliga uu dhashay haddana waxaa la aqoonsan yahay oo lagu qiyaasaa inuu dhashay 1930-meeyadii. Carays Ciise waxa uu ugu caan baxay fanka iyo suugaanta gaar ahaan heesihiisa uu curiyay iyo codkiisa macaanaa ee lagu yaqaanay. waxa uu qayb muhiim ah ka qaatay fanka Soomaaliyeed xilligii gobonimo doonka iyo kadibba heesaha iyo gabayadiisa waxa ay ahaayeen kuwo aad loo jeclaa lana xiriirta wadan jaceylka iyo in gumaysiga laga soo horjeesto loona dagaalamo xorriyadda ummadda Soomaaliyeed. waxa uu ka mid ahaa shakhsiyaadkii ugu caansanaa ee Soomaaliyeed ee gabaygoodu uu qarxi jiray. qaar ka mid ah gabayadiisii ugu caansanaa haddii aan soo qaadanana mid ka mid ah asagoo kula hadlaya Soomaalida waxa uu leeyahay Soomaaloy dhagala ay dhagaxati ka adagay qalbigati laga dhaqoy tan meel dheer dhowrinay walaalkeed dhiigi iyo dhaxdeeda u dhiiranay dhibaato cadow ku dhigay dhaqaala u qaadatoy dhusuqa unku iska dhaqay midii lagu dhaafay waxba dhalanteed cidla qalbigu yu ina dhigsane dhaqaaqba nala gudboon intaynu dhoobanahay dhabtii lama gaarin weli dhan dabagaalaan wadnaa waa idin dhaarinahayaa bal hadalkayga dhugta dhibli isa lagu dharga taadii kale waxaan lahaa ilmuhu dheeleelin iyo dhoolaho loo qaawiyo dheef uma qataan dhunkood dhiilkaa loo buuxiyaa waxaad meel dhigi jirtay hadhowdii kaa dhaxlaan dhabtii lama gaarin weli dhan dabagaalaan wadnaa waa idin dhaarinahayaa bal hadalkayga dhugta dhibli isa lagu dharga taadii kale waxaan lahaa gabayadii intii gobonimo doonka lagu jiray uu qaadayna waxaa ka mid ahaa gabay wan iyo waraabo la dhaho. wanka waxa uu tilmaamayaa gumaystigii kusoo duulay Soomaaliya, waraabahana waxa uu matalayaa Soomaaliya. balaan isla dhageysano. rixdaa maanta aan wadaa waa weydiin iyo warcelin ayaan waayaha ka mida waraabe iyo wanbaa isweydaarsaday su'aal. wankii baa yidhi waryaa adduunkii waasacyo walaalowday Afriko waswaaskii imahayo wanaag baan ku wadacay warkuna waa kooban yahay wadaynimaka ma rabo waddankaana iskale aan kala weydaaranne waraabo maalin wacan gowgii kale waxaan lahaa wuxuu yidhi waa tahay nafsigii waayahan maqnaa inuu waaxdayda yimi adunbaa ii warramay wadaygay baa tahay aan waaye iswehelinne wanyahow haygoyn wadnaa gowgii kale waxaan lahaa wuxuu yidhi waa tahay kolkaad weydaysan tahay ninkii ku gala wanaag abaal baa laga warshaa waxyeelaan kugu aqaan wanaag baan ku wadacay warkuna waa kooban yahay wadaynimaka ma rabo waddankaana iskale aan kala weydaaranne waraabo maalin wacan gowgii kale waxaan lahaa wuxuu yidhi waa tahay adduunyadu waaya male wanaag loogama irkado ninna kama buuxsha weeltan maantana waa wareer wadaygay baa tahay aan waaye iswehelinne wanyahow haygoyn wadnaha wowgii kale waxaan lahaa wuxuu yidhi waa tahay wuxuusnimadii ka baxay wasiiraan leeyahayo wistaa ii mara carrada wareerkaad sheegatana war iyo waaya umali wanaag baan ku wadacay warkuna waa kooban yahay wadaynimaka ma rabo waddankaana iskale aan kala weydaaranne waraabo maalin wacan wowgii kale waxaan lahaa wuxuu yidhi waa tahay ma wiil iyo waalidkiiba ayaan kala weecan kara axdigu waa weyn yahay ma labadii wacad dhigto wallaahi isugu maraa isweydaarsada xumaan. waxaa kaloo jira gabaygii aan hadda ku soo furfurannay muuqaalka bilowgiisa oo ahaa hooyadu waa lama huraan. hagaag waa loo socdaa hor waa loo sii hoydaa hadal waa la hindisaa haadii kale waxaan lahaa midaan uurka urudno culays bay haanjidho tallaabtay la hakato xanuun bay la hingatee hooyadu waa lama huraan haadii kale waxaan lahaa
habeen gooruu bartamay caanihii baynagu habto horaadkaynoo dhigto dharkii bayna huwisay hooyadu waa lama huraan calooshaadoon hif oran adiga oon kaha qabi'in hunguri maha weysatee hooyadu waa lama huraan halaaq gooraa tahayoo tallaabtaan la heli karin adoo ciiddii hambaday dhaqsaba waa guhinjisay hooyadu waa lama huraan afkaan ku hadalniyo hanaankeeniyo hubqaad hagaag baynoo bartay hooyadu waa lama huraan innaga oon haybad qabin hal beetaan suubsan karin habaadkaynaga hubto waa tii noo hiilisay hooyadu waa lama huraan sidaanan halis u gelin hungurigay suubisaa dhaqsabaho nama dhahde intii ay ka hubsataa iyada yaa ku hormartee hooyadu waa lama huraan reerku hadduu yahay hayaan hayiinka aan saarannahay hoggaankay haysato hoos bay kaala hadasho intii aad ka huridaa waa kuu heesaa haddane hooyadu waa lama huraan cilmiga sheekh ku hormariyo nin haamaana iyo xanad iyada soo haanjidhe hooyadu waa lama huraan haddii loo baahda hiid geesiga loo habar wacdiyo filaga aan haad ka hubin iyaga soo haanjidhay hooyadu waa lama huraan deeqsi aad soo haysato hamuuntii kaa ba'shiyo bakaylka aan kula hadlayn iyaga soo haanjidhay hooyadu waa lama huraan aabbuhu waa hawsha guud ayuuna hoos bay hayaan habayntii guriga iyo hoygii baynoo hugtay hooyadu waa lama huraan geed yare kaa hooshay meel haddii aad haah dhahdaa hubkiibay ka handado iyada oon hagar lahayn hawaatii soo dhaxdee hooyadu waa lama huraan odagu waa haajiraa hawuu meel ugu kacaa hadduusan mawd ku helin hortaaday taagantee hooyadu waa lama huraan habeenkaad soo dhacdaa hurdada aad uma hesho qalbiga waa ka hamido hilow bay kuu qabtay hooyadu waa lama huraan horay adigoon ahayn dadkiibay u hanjabto halyey bay kaa dhigto ammaan bay ku huwisay hooyadu waa lama huraan abaarta hawaarsasiyo haraas meel loogu go'ay hey haata u dhaanku yahay cirkuna haawanahayaa alihii ay soo heshaa hadday hoo ina dhahdaa innaga oon soo hambayn waa tii aan heensano hamuunteedii horiyo dhibbay la hagoogatay hooyadu waa lama huraan sidii awrhaa ma wada dusheedaan halabsano hah goortaana ma dhahdee waa noo sii hoorsatay hooyadu waa lama huraan marada ay nagu hantiday haddaan hoos uga dhacnaa wadnihii bay ka hinqato calooshay ka halcatay hooyadu waa lama huraan alaabta horteeda taal haddaad laadku hurgurtaa habaar weyn kuma dhahdee in yar bay ka hifatay hooyadu waa lama huraan ilowlaha ay dhashaa haddii meel laga hayaa asuu haaraa habeen waa tii hoogaysato ilmadu ay hebitiqdee hooyadu waa lama huraan haddaan been lagu hadlayn wadnaha hawdiisa iyo halbowlaha dhiigga wada hareer baa laga dhigo halkay joogaan iyagu yaa loo soo wada hoyday hooyadu waa lama huraan hantida aad leedihiyo wixii aad haabataa haddii loo sii yahibo abaalkood lama hele hooyadu waa lama huraan haddaadu hadday gashaa hog goortii lagu dhigo wadaaduhu kula hadlaan aabbaha looma halwace waxaa tahay ina heble hooyadu waa lama huraan adduunyadu waa haween halkaa layskuma hayee nin doonaaba ha hadle hooyadu waa lama huraan hirar gaagaaban iyo hawadayaan ka hadlayaa waxba anigoon hambayn hubaashiina aan hayaa hooyadu waa lama huraan anfaga ruuxeenu hawraarka ma hantiye waxba anigoon hambayn hubaashiina aan hayaa hooyadu waa lama huraan hooyo allah u naxariistay abwaan carays ciise kaarshe waxa uu ku geeriyooday magaalada muqdisho 6 Agoosto 1972 geeridiisu waxay ahayd mid lagu murugooday maadaama uu ahaa haliye ka dhex muuqday suugaanta iyo fanka Soomaaliyeed wixii aragtidaada commentiga noogu soo qor haddii aadan muuqaalka like saar siina share garee haddii ay tahay markii meeshan ku gooraysa soo booqatay subscribe na soo dheh aad iyo aad u mahadsantahay